dagaalla culus ayaa deegaanka canfarta waxa ay mar kale ku dhaxmarayaan ciidamada maamulka canfarta iyo maleeshiyada TPLF kuwaas oo halkaasi ku soo rogaal celiyay maamulka canfarta ayaa sheegay in ay dib u caabiyeen maleeshiyada weerarka soo qaaday oo ku soo duushay deegaanka Abala oo ka tirsan dhulka canfarta ma jiraan warar si madax bannaan uga waramaya dagaaladan cusub halkaasi ku dhaxmaray labada dhinac geesta kale hoggaamiyaha TPLF Debrasion Gebre Mekel ayaa sheegay in go'aanka ay dib uga laabteen deegaanadii ay qabsadeen inuu ka yimid dhinaca dalka Mareykanka wareysi dheer oo siiyay telefishanka CNN waxa uu ka gaabsaday in hadiiba ay wax uga hirgeli waayaan qorshahooda in ay ku dhawaaqi doonaan dowlad madax bannaan waxa uu ku dooday in aan la joogin waqti arrimahaasi laga wada hadlo sidoo kalena ay ku gudban yihiin dariiq dheer oo ay ka mid yihiin afti laga qaado dadkoodu dhinaca kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ka wada hadlaya xaaladaha nabadgelyada ee ka jira dalalka Ethiopia iyo doorashooyinka ee la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya sanadkan labada hoggaamiye oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa waxay si aad ah uga raansadeen xaaladda nabadgelyo ee dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia warkan oo lagu baahiyay warbaahinta dalka Kenya ayaa intaasii ku darayeen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo sheegay in dawladdiisa ay ka go'antay sidii ay uga la shaqeyn lahayd madaxweynaha Kenya iyo ergeyga midowga Afrika u qaabilsanaa wadamada geeska Afrika dhexdhexaadinta ay wadaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China ayaa isna sheegay in xukuumadiisa ay ka go'antay sidii loo soo magacaabi lahaa ergey u qaabilsan wadamada ku yaala geeska Afrika wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China Wang Yi ayaa hadalkan ka sheegay booqashadiisa Kenya hase yeeshee ma wacday in goorta la soo magacaabi doono ergegaasi waa uu ku cadaadiyay dalalka ku yaala geeska Afrika inay isugu yimaadaan shirkaas oo uu sheegay in ergega cusub ee dawladda Shiinaha uu kala shaqeyn doono sidii uu hirgeli lahaa si loo helo nabadgelyo ka hirgasho wadamada ku yaala geeska Afrika ergega cusub ee dawladda Shiinaha ee soo wada wadamada geeska Afrika ayaa magacaabistiisa ku soo beegmaysa xilli uu magaalada Addis Ababa u yimid ergega dawladda Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika sidii loo joojin lahaa dagaalada u dhaxaysa TPLF iyo dawladda dhexe